madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi waxa uu xeer madaxweyne ku dhaqan geliyay maalinta ay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Xeerkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 9-19-22-20. diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi markuu arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markuu arkay qodobka 44-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 19-2020, madaxweynuhu markuu tixgeliyey qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku taariikhaysan 28-12-2020, madaxweynuhu markuu darsay soo jeedinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee waqtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi waxa uu go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka bilaabmayso 29-12-2020 ee sanadda 2020 maalin Axada, waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi.